waxaan jeclahay mar haday qoladeeda arabku joogta maanta inaan kelmad kaftana ku gabagabeeyo nin baa ila kaftamay maalinna wuxuu igu yidhi waa nin wax niyacadida aad baad wax niyacadahay buu igu yidhi sibuu kaftankiisu markaasi dee isaga gees bay ugala ahay marka jawaab maasiina laakiin soomaaliland oo dhan oo maanta joogtaan islaaya malaha jawaabtii maanta munaasibta horta annagu cayladeeda hoose reeruhu dee reere la dhiig baxaane annagu niman samana baanu nahayo arabkan horta la dhiig baxaane weliba qoyska suldaan cumar baan ka tirsanahay oo suldaan maxamed ninkii waxaan xasuustaa wakaakiisa suldaan baa xaggaa fadhiya 49kii annagoo bartaa tagnay kaam haashin meel la yidhaahdo oo beligubadle laanqeyrtan yar u jirtaa ayaa suldaan maxamed allahu naxariiste anaa jaadka u ridqi jiray marka cayladoodaasaan ayaanu ka mid ahayno waan isku xidhnayn oo waan isla dhiig bixi jirnay marka waxaan xasuustaa guuleed daawuud baan dib ugu noqonayaa yacnii maskaxdeeda waxaa ku sawiran dhaqanku milguhu lahaa iyo ninka suldaanka inta meel loo dadbay ayay dumarku bartaa ka daawanayeen ninka reer miyiga yimaadana waxaan xasuustaa gacanku muu salaamayna go uu ku salaamay yacnii qiimahay saldanadu lahayd iyo bartaasa marka halkaana de dhiigara bay kaga jiraa halka kalena hooyaday baa ree xarshido oo ree samataro iyaduna waa markaa nin arab iyo ree samatar iska dhaleen waa la dareemi karaya halka siyaasadana dadhab libaax baan ku fadhiyaa nin garxaj sabaan marka waxaan isleeyahay cid kaalaa dheeraysan maanta soomaaliland ma jirto soo saama waxaan ka tegay xaggii xaragadana dee intii dugsiga hoose sare ilaa jaamacadana nuux ismaaciil ba wax la baranayo halka intaas waxay iga tahay kaftan laakiin waxaasoo dhanba waxaan kaga niyasamahay oon ku faraxsanahay inaan nin gabooye ahay inaan daami degan ahay inaan dadka ugu laadheelasanahay waxaan ku sii faraxsanahay inuu suldaan daakirna adeerka yahay boqor axmedna abtiga yahay marka intaasi kaftan unbay iga ahayd aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay soomaaliland ha guuleeyo innagana ilaahay hayna barakeeyo